دولدا انجريسكا ايا وحاي شاكتا ان دالكا سوماليا اي سينيسو لعقدان صدن مليان او بون او لغو غرغاريو دادكو عبارو ويسي وجهاني سوماليا كنول وصحافدات اربعا دي شالي كسو باحاي سفارات دا انجريسكا مغدشا ايا لغو شاكي ان انجريسكا اي لعقدان او قطلا غلين ان لغو تاكولا يا دادالا دا هيا ادها قرامدا ميزوبا اي كو كالمين ايان دادكا غاري هالكا مليان او قف او معلول سو وجهاني او كنول وده هدالكا سوماليا arintan ayaa ka dambeysay booqasho dhawaan oo ku yimid magaalada Muqdisho wasiirka dalkaas Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika Andrew Stephen Mr Andrew Stephen ayaa ku baaqay dadaalada caalamiga ah oo wax looga qabanayo dadka dhibaateysan ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya Soomaaliya waxa haysata abaaro malaayiin qof u baahan in la badbaadiyo ayaana jirta waxa ayna sidoo kale dadkaasi u baahan yihiin biyo nadiif ah in laga daweeyo nafaqa darrada ayuu yiri Mr. Stephen sidoo kale waxa uu sheegay in qaramada midoobay in ka badan 4 milyan oo qof oo Soomaali ah ay soo food saartay cunno yaraan iyadoo ay soo raacdo in ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaali ah ay xilligan haysato nafaqo darro xumi taas oo sababtay roob yaraanta oo inta badan la filayay inay ka da'aan dhulka Soomaalida inta badan wax soo saarka beeraha ku tiirsan oo hadda yaraaday